wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay waday qorshe lagu casriyeynayo nidaamka cashuur bixinta Soomaaliland ayaa kulan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah ganacsatadu waxa ay ku soo bandhigtay nidaamka duwankii hore ee cashuurta lagu qaadi jiray waxa la bedelay reebixintii hore ee cashuur bixinta si loo hagaajiyo xiriirka ay wadaagaan dawladda iyo ganacsadaha cashuur bixiyaha ahi kulanka oo ka qabsoomay Hargeysa waxa hadalka ka jeediyay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda ganacsato iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland ganacsataduna wixii waajibaad loogu leeyahay ay yeesho iyaguna wixii xuquuq ay lahaayeen muxuu ahaa diraba xukumaayo de loo fuliyo baahiyaha ganacsatadu way fara badan tahay ay dawladda uga baahan tahay laakiin marka halkan malaha maaha goobteedii qaabka cashuuruhu loo bixinayo runtii ganacsatada loola dhaqmo inay yihiin cidda qura ee dhaqaalaha dawladda lafdhabar u ah muxuu ahaa dawladdu badde ku socotay inay ganacsatadu tahay oo ay ixtiraam mudan yihiin in la ixtiraamo xaq bay u leeyihiin inaka cashuurta ka doonayna inayna ixtiraamaan xaq bay u leeyihiin in la isku leeyahay shuruucana in laga wada hadlo oo sidaa maanta wasaaradda maaliyadda u soo bandhigtay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hadda wixii isbedelana lala socdo annagu dhinaca iyaga markaa diyaar baan u nahay inaanu wixii waajibana yeelno wixii aanu xaq u leenaa raadino wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire waxa uu kulanka ka sheegay in qorshahani si waafiya u cadeynayo xuquuqda cashuur bixiyaha iyo waajibaadka saaran iyo waliba waajibka saaran dawladda oo uu ku tilmaamay adeega markasta oo adeegta muwaadinka cashuur bixiyaha ah ee Soomaaliland waxaynu isugu nabaynaynaa fikir ka guuro oo fikir kale u guuro fikirkani ma wada shaqeynaa waxa weeye waa mid tilmaamaya iska horimaad imika waxaynu nahay cashuur qaade cashuur bixiye waxaynu nahay sharci fuliye sharci lagu fuliye shicibiya dowlad waxaa tilmaamayaan cilaaqaad aan saaxiibta nimo ayna ka muuqan caawa ka weyn ka guurin waxaynu u guureynaa adeeg iyo loo adeegi annagu waxaanu adeegayaasha baanu idinkan ku waxaa tiin loo ihi booskii baa tiin haddaa xaqiina weydaan waxaanu caawa idin soo bandhigaynaa halkii aa u mari lahaydeen inay waajibana saareen waxa weeye inaanu si wanaagsan oo hufan oo akhlaaqda iyo sharciga ku dheecan aanu idinku adeegno idin fududayno wixii sharciga idinka doonay inaanu idin qabanno waa inaan noo arkin dad uun doonayeena jeebkooda gacanta aanu gelino inaan saa noo arkin maalmada xasan sunni waxaa ka cabateen in albaabada laydinku xiro in askari laydin soo kaxaysto taa dee ma geydaan waxaa xaq laydinku leeyahay cashuurta in si sharaf leh laydin weydiiyo idinkuna si sharaf leh u bixisaan haddii aanu idinku deelqaafno oo deelqaaf naga tirsanaysaana inaanu idin sarro hab aa u cabataan Nuruddin Culujoog Universal TV Hargeysa.